fadlan ku soo dhawow channelkeena Qusul Media, waxaad ka heli doontaa filmaan aad ku xiiso geli jug iyo jecel ah. Welcome. En firi adiga biya meelas ka siicab en labadana inaan isku arkaan dadka marabo bas kana siifu ya ana ka dooy maanay orod iska bax fasaxata orod ora qatara taabe anaga aan tuneyo ay ma ka qabso qofta ina qof kale leedahay bravo may ay ku soo dhawaada ma maan ka ku soo dhawaada ay walaalkay ma maan muqaan dadkan waxa kana ki arfaayan idin wada dadku soo saama maan kan afka ma eesta guur way arinta ha gabarta gadaalay fadhisa awada nasi gadoomis aw gashin oo beel ah iska qaad ma maan kan gabadha say ku jiclaata jicanka ku laba qarxay ha kaabsanna ku dhawaa ka inna u jeeda ruux way gabarta ya war naga tagan ku yiri waraadna dhaafura khoto khoto ma aras luu galaaye dadka in loo sheego ama kharabada loo soo xulubsiimiya oo araskiin khoto khoto aku galoysin gabartan xaqay fadhisa aniga in korkiinan taaganay mi kalmeysi nole waradi fiiri dadka dhan waaba ku ogiin xaqow daasan walaha i qorsan waa idhayse wax ku qorsan habeeratay maba jirtaa saaxib waana ka tagay bahar ma igli maya maya wal ka tagay aniga bas بس هاي قطع سعيد لكن محل لا عفوا بس احنا خلصنا ورا استوديو فان بلس مقدشو فيري اباي بورصه واك لابتا مع السلامه مع السلامه عروس تبرتي ذا qorshaha boodadka sayid maxsanayn dadka oo dhan way ogaadeen anaa way soo wargeliyeen midteeda kan aan iskeen baro magaciiga waa shifa dabaqani wuxuu ku kooban yahay 20 dabaq xafiiskeygan meesha ayuu ku yaalaa shaqaalaha ka shaqeynaya wixii gaarayaan 840 dabaq walba waxa ka shaqeeya dad maskax leh saddex qaybood ayaa ugu muhiimsan qayb ka mid ah aniga ayaa ka shaqeeya waxaan ku kooban yahay dad shaqeeya 3 qof shaqadeena waxay tahay anaga shaqadeena waxay tahay telefoon celis macnaheedu waxaan ka wadaa hadii bulshada telefoono lagu dhibo si aan telefoonadaas anaga u hakin kareyno macnaheedu waxaan la jeedaa waxaan nahay dad bulshada u adeega sidaas ayaan waxaan loogu baahan yahay inaan mararka qaarkii security aan u adeegno macnaheedu amaanka hadii koox qalalaas u wado ay qof kale ay wacaan qofkaasi waxaan ku qasbanahay la wacay in telefoonkaas aan duubno taasina waxay suurtagelinaysaa in amaanka waddanka uu sugnado midaas ayaynu shaqadeenu tahay taas hadii aan ka muujino mas'uuliyad darro anaga ayay sharaf darro noo tahay marka waa inaad ka feejignaataan mar walba iyo xaalad walba aad ku jirtaan way fahanteen aan umalaynaa qof walba shaqadiisa yuusan ku cayaarin hadii kale shaqada aan hayna waxay tahay dadka telefoonada ku hadla codkooda inaan dhageysano qofkii dhibaatada soo gudbuna codkiisa aan dhageysanin inaan gargaar aan u fidano waxaana ka dhageysanaa dad oynaya dad cawaadaya dad loo hinjabaya haddii aan ka maqalno telefoon gudiisa waan u gurmanaa softwareka aan ku shaqaynaa maaha mid caadi ah haye xaalad kor ninkaygan soo daahiya haye mucaliso duqo u soo socdaa adigaan ku sugaya adigaan ku soo jira jidka waa ku imaana ee ku aawahe waan soo socdaa haye malaa kaftu ma joogi daa haye xarbi ya qana ku jalaa yada dufees kala kala hooshaan lama rabo in ay iga baxsadaan limakan isbuuc ayaan hooshaan waday a kala kala galo waaye madan uriya adiga kuma taa கும் காதலே குற்றம் குற்றம் மட்டு போகம் பற்றன்
you worry, here is Prince of Ratiri. Nenjil, nenjil, acham vena, yenge konjam nisiri. Satta chappai kasangi ponna podu vani istiri. Ketta ketta tittam pota machaniyum history. பட்டம் ஏதும் வாங்கி நானா கேட்டு பார்த்தேன். மார்வல் காமிக்ஸில் லெவன் பேரே இருக்கா தேடி பார்த்தேன். ஹாக்வர்ட்ஸில் பட்டம் ஏதும் வாங்கி நானா கேட்டு பார்த்தேன். ஹி மியூசிக் இல்லாமலே மாஸ்காட்டும் ஹீரோ பாரு பஞ்சேதும் பேசாமலே கிளாப்ஸ் அல்லும் ராத்தா பயமின பாம்ப செய்வானே இதயத்தை கொள்ள வைப்பானே எதறிய ஆட விடுவானே கரைச்சிட்டு போட விடுவானே இவனது காதிக்கு கேட்காம இரும்புங்க இருமவும் முடியாது இவனது அனுமதி இல்லாம இரும்புங்க பரவவும் முடியாது مستر شيفا وديقيه بس شخص عاد ما انت قبطتي مدى ذا كلام هدي اتقان سيده حبد لوريد وحي كفي عنها ان البوليس نقته لكن انت نتكش قيس ما ايسان هين وهي وحاتا ان هو الكره هو بدل قبن كره مدى ذا كلام شخصا ما حد دورتي شقوين كلا بجرا ديك مركا سا قبن كريسه مركا اني هاد بان كو فرح مركا كو اركي اديكو شقوين نو عنها مدى ذا كلام وحان كو ديلا حفيز كوري نتكش قيس واي سببته اه مقلك اد بو اسريا سيده كيغا اوكل ماي موزانه مشارك ماشي عنك خطأ أيوه خلط أيدي فهد مستر شفاء مدى ذاك الله وحن كله إيه شغلان شغل هذا ما أهل ما إيه شغلان هاي واقو خلع صنع مضاع أوكي مهما ما السند نكاس هذا الكيس أيادت كورن شكي قلي حتى أبي أصحابتي إذا أنت شكا إيه وضق هذين محايل أبي وحو إلى ربعي وحو إيري شغلات كيس قيسو أفرتن كونو لعق أيادت كو قادتا صبت وإلى ربعينا وحيتاي أنا وحن دقيستا تليفون ذاتك الصدر مرة نكر واحد مغليسا قطع مصوش أيام كل عين مركر قفلوا عيد جقلينا مركر واحد مخلصة من محكمة سارة أفوكاتيس إن صوبع ورهايو محكمة دان إيقب البادي قفت حبسي اللو دير لهانا تبدأ يو سحور نماء كو جوغي عنيق مركر روحان كو فكرة هديان بوليس أهلا هوشان وضن كليقي أيا صوب جر لها تدك وحكو هلا يوان لقي سالة تسوح كمخبن كرو دن بلا مركو ليبك كيستو تيبيق أيا لقصو السجاية كدبنا عنيق ماشا سعيان كدابة لكن سوبرمان أما وحلا ميدا هدي عنا هلا شعبك لباتتك سوى سعطة اي لباتتك لو جيسين ربا انت با عنيق ايا كورتك لها بلسي اوود داس مالي مدى ذاك لقبل الدونيس جامعة دا اني كيقل انجبس عنيق انا سدرين له ايسو في رنجلتي وقتي وليبا تاريخ المركة ايه دلح ايطوبان كمارسو ايان عدك ايه ذا لقيستي وليبا عد معجس له
abaayo saacadan waa habeenimo maxaa taleefanka iigu soo dirtay sheeg in waxaan aqrinay warqadda seminaarka looga hadlay bini'aadnimada xaqeed ahayd ahay teed kale waxaan diyaarinay isla barnaamijkaas oo kale laakiin waxaan arkay fiidiyo ka duwanba barnaamijki aan aniga ku guda jiray fiidiyogaas waxa ku saabsanaa yaqay kaal argan ku dhaaf fiidiyoga waan ka helay meeqa saac oo socon ama taqaanahay i weydii leeyaadi kelimadii ama daawanays walaashay runtii ii sheegay waxba iga qarinin yaqay waxba kaama qarinaya afar saac oo kun buda ayuu socdaan ku dhaaf filinka ahaye waaba ka helay kaal argan ku dhaa inaba caadi maahayn walaashay wax kale ama jira ah nusbal adiga okay beel waaye iska seexa marka hadda aniga sideen ku seexdaa waa ogtahay waxbarashadeeda boqolkiiba sagaashan ii sideed waaye waxaan rabaa boqolkiiba sagaashan ii sagaal inay noqoto maraykankane lacag la'aan ayaa wax lagugu baraaya yaqay waxbarashada iska daaye saq dhex waa iska seexo yaqay adiga maxaa kugu dhaca waxaan rabaa nolosheeda heer inaan gaaro he marka teeda kale xoogaa kuleel saa'idana waa ihaayaano adigu waa soo waalatay hadda isqaboojiya galaas biiqa wacab yaqay mar hore ayaan isqaboojiya sidee isku qaboojisay macnahayga hurdo waan iska raadi waan iska waayano teeda kale saaxiibi aniga diyaar umaahi wax jecel la yiraa o dhan inaan sameeyo haddii aan sameeyo waxbarashadeeda hoos ayay u dhacaysaa waye hadda maxaa samaynaysaa oo kuu qorshaysan ii sheeg aniga waxaa ii qorshaysan in dhala'aan macnahayga waxaan ka wadaa wiil yaroo qurux badan oo isteelkiisa saxan yah ayaan isbaranaynaa lambarkiisaan ka qaadanayaa labadeena xiriir ayaan samaynaynaa xiriirka kadib jecel ayaa imaanaayo markaasna asigoo keliya ayaan ku ekaanaa asigana anigoo keliya ayuu uga ekaanayaa haye kadibna ii sheeg ee kadib maa meesha taalla jecaylka adduunka ayaaba ka dhex dhacaya hadduu naag aadan waa dilaa warkaas ha ii sheegina qof kale u sheeg baa yaaqay islamar ahaantaa waxaan qiyaastay maalinta labaad inaan la kulmo nasiib wanaag tarinka kula Do tap down, tap, do, tap. Look at me, Sona. Come on. What train? You're a good guy. Para para para, when I hear the name. Blind date, Pogatan. Very galley, too late the end. Only the end. Aritadu, abadanda. Tiye, poyandra. Abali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 b
eyes of a low obscurious. Even old Confucius, of a miss mysterious. Evil body gorgeous, of a low obscurious. Even old Confucius. But for Katata, thermometer, irkudadi. Haita, Katata, altimeter, ulladadi. Hanam, Pakata, fathometer, irkudadi. Prinne, Hatakur, Matasumit. Is that good? Hover, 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 Even no confusion. How about you? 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 How about ரகத்து இரவினில் யாசித்தாள் காலை விடிந்தவுடன் திருப்புகள் திருப்புகள் வாசித்தாள் காமம் சொட்டத்தான் இரவினில் இரவினில் யோசித்தாள் காலை வந்தாலோ இறைவனை இறைவனை போசித்தாள் புதிர் போலே நீழ்கிறாள் கதிர் போலே வீழ்கிறாள் வெளியே நான் தேடினேன் என் உள்ளே வாழ்கிறாள் Our lips mysterious, evil body gorgeous, our low obscurious. Ika di. Anak orang. Uri abang kulah dah. So Jason. Sabtu ini dah masuk atau mahir tak?
aniga ma ila hadlay naftirkaaga deenta ay guleed aan ku siinay ma ii sheegi kartaa darad waxa igu imaad xaq aanu fadhiyo shala waxa imaaday college-ka maanta halkan ayaa igu imaaday sababtu maxay tahay waray dhaqafka adiga u baahan tahay si yar magaalmeey ku dhahanta ayaa la lahaa damaan lama daba socdo tirka aniga dooqayga maba tiid in aad igaarta ayaa ku wanaagsan hadaan iga harina dar cala yar igaareysa waa ku tiigta tirka ma tuma ka isoo qaanis ma tuqtin miyad ii maleysa adab waa inaad lahataa xadkaaga ii soo dhaaf wariya isha ii gelin waaya abdoo adiga waa ku toostaan ku leeyahayno maxaa ka wadaa waxaa ka wadaa gabadhaan waxay ka hadlaysa dhan macnaha waxyaalaha adiga aad jeclayda ka hadlaysano wax walba aad tilmaamaysay ayadana maantay tilmaamaysa ana marka waxaan khiyaasaba inaad isku dooxtihiin labadiina marka gabadha runtaa miya waa ku jeceshaa saaxiibo ee meeshaa u socotid niyadda maa idhisay mise runtaadu runteedu meeshaa u socotid u socotaa ayadana abu fiir aan jecel diyaar u mahay maxay ilaa ka ayaa laygu ilaaliyaa inaga leh xataa ku roon amba sidoo kale ana dhashiika laygu ilaaliyaa haye miigu cabtay khatar tahay yaaba ku heli karo dooqaaga muxuu yahay abu waxa ii shaqtaa halahaan oo war yaa ku sheegay 196 waxbarashada aad maraysa 198 diyaad gaarto course free aad helaysa maraykanka ee adiga sirteeda dhan ayaa baahaysaa wax waliba oo noloshaad ku saabsan waan ogahay waxyaaba kale siyaadaha ma ku sheega oo adiga ku qancinahay waliba alle heka alla may may halaan lehay igu ekaataa hay maxaa haysaa adiga maya in caadi leh waa iska joogaa in waxaan u socdaa in maktabada maalin kasta 12 saac ayaan aadaa hadii aad u baahan tahay halkaas waad imaan kartaa waana wada sheekaysan karnaa wax weyn maaha laakiin sa maktabada lagu ma hadlay yaqi kor ma u hadlay adiga he shuxshuxdaa ku shaaxaysanayna shuxshuxdaa ba shukaan soo ku fiican iga tag kan hadaa mar iska jeediye kadib aniga waan iska baxay xafiiskayga ayaan iska dhex fadhiistay anigoo meesha isaga baashaalay taariikhdeenu ahayd 28 Abriil waxaan maqlay oo dhagay ku soo dhacay waxaan caadi ahay abaayo aniga aad u cabsanaaya guriga dhan mugdi waaye waan ka baqayaa aqraad inuu ku jiro u maleeynaa cabsid badanaa dareemaa abaayo macaan maxaa sameeyaa midas ii sheeg ani hata cabsidaas waa kula qabaa fuaada qabriga kasoo bixi raba u malaynaa daaqadaha iyo guryaha xiro waa ku baryaa fuaada hadoo dhintaxtee lagama badbaadayo mideeda kale waxaa kasii dara korontada waa tagtee reaqraadna saida uga cabsada waa ogta abaay cabsi badanaa dareemaaya abaay iga soo gaar abaay cabsida ani xataa waa kula qabaa laakiin geesi iska dhig buwaagtan akhriso kadib cabsida dhan way kaa baxaysaa hey shifa waxaan maqlay inaad guursan rabtid hawlahaagina aad iska baajisay arooska dartiis maxaa ka jira arintaas ii sheeg abaay rino garab ayaan kaa rabaa ah adiga markaad dan leedahay leemaad isoo wacnaysaa xaggee joogtaa guriga ayaan u sii socdaa guriga ha u laaban fadlan wadada 19-aad jidcadaha ka baxa guriga lambarkiisu yahay 32 ayaad aadaysaa gabar dhibaataysan ayaa meeshaas ku sugan marka waxaan doonayaa oo reerkeedana guriga ka maqan yihiin oo adig gabar dhibaataysan oo reerkeeda maqan yahay miyaad rabtaa inaad waardiisa noqoto abaalkaagana mar kale anaa kuu guday inaan wax kuu gaday okay bye and waan soo socdaa waana soo wada raashin okay kan intu raashin nukor ayuu taleefanku mashquulaya ha and sawalkiga ma diyaar mar hore ayaan kuu feereey waana kuu hagaajiyay kan asay guri markuu soo galay marka baxay ma wala kala ogaan karo hooyo maan wiilkiga qadada waa inaa qaadata haani iloobin okay way sida wararkaynu ku soo gaarayeen gabadh dhigata klaaska dugsi sare ee Hyderabad ayaa waxaa la sheegay in meesha dhibaato weyn ay ku qabsatay gabadhaasi kaliya tamaan waxaana la socotay gabadh kale oo askariyad ah taasoo markii hore meesha u timid inay gabadhan kale weel u noqoto balse weelkii ay rabtay inay noqoto maxaa sababay dhimasho aad sidaad wararkaynu ku soo gaarayeen hadda waxaan ku suganahay meesha uu ka dhacay shilka aad ku weyn dad badan ayaa meesha joogay oo doonaya arrinkan ay ka Halkaa la qoray kusii jiray ibro wax yar wax yar ii kaadiyay gudaha u socda gabadha iga jirta Thank you.
كالي مرمو هيا halkan waxaan keenay laba qod meedkooda waa laba gabdhood labadaas gabdhood xubnooda ilaa hadda waan kala garan lahayn hadii aad nagu caawin karto familyadkooda si aan u kala garan xubnooda waxaan rabnaa inaan nagu caawisaan ilaa hadda waxaan kala fahmi lahayn familyadkooda iyo halka ay kala joogan in ideal mesh aan ka helin ma jirto ilaa hadda adiga ma nagu caawin kartaa walaal adoo raali ah ادر شيفا ادعي شخص مجرو شيفا ما هي من شخص مجرو يا شخص اسكتر صغير شيفا ورا شيفا شيفا شخص محاوق صوتك تاني ايش هيك شغل عنك صوتي ما هي من الضيق انت مد هذا كلام ما قال لنا واحد قدعي واحد مقشين اذا عدنا ودع ودي لو قبل الغيان بتقول ماش قوي انا انت سبارتان كذينا قال ايان دوليا هذيك الديل كان صحوه هذيك الفرسودة ضدنا ما أوجو مركا هذيك أنا أسكون رجيسو ماها وحس وح ما كخبر كرتيس كده قبل أي رأب متى ذلك اللي بعثه مريم هذيك ديان لسيان عمها الليل قيرين حذين ما قال أنا بعثت بطن أيام عنور بكت عضو هذيك الشخص هذا كسولا وحس كده صباح نكن دنيا أنت كناشة وحف عن قفانا خون الله إنك مر بلي بكرب أسيس أنا كم ديارو حنوه شعب كي نبقوا ذنين كورتو شخدها تن أي أيقفي عن تذكر بها تسن إن عندي بها تذكي لالي وقتي ولبن عن قرب سير ميل كي إن شخد اسكدها في طمعان تن آهي سبو وامد باد بادا مركا شخدك أرادينيس أو باد بادا محيطا شخد هذه هورسك كشخيص ميل كي شخد آهد هي سبو واكهور تقدل هذه أدو ملايس إنك دباتنا دمانيسو دب والبو دب آياتك دبي ويكي أرد شقد هذا دب وغلابو وحا أغانيسا دلاغ انتو دلك لكيس ويكي تاسا ينكو بالنقاضي أغو كل قاق صاحب حنسون يا لمبر اي قبر لهذا واتساب فريما وصول دعايه دوغان يساعدنا مسنجر فريما وصول دعايه هو اوكي انا جاي بوقت واحد نبارتان كسمينه سان فريما وصول دعايه اني يين كو صاحب عادي عم كو جعل كبحي انت وين ادي بارتان صاحبي شوفي يا ولد انا اصلا صاحبي هذه وصلت وين انا راوي كوما ماركو اي وقت عليها لعبت اسوديتو هاي كنتوا جيمر هوري اي شيء انت بدي اذكر صاحبي انا وانا كنا اسماقا قول خذ حجره هذا عبسنا سادي هاي ابن ومقين نقدر انه وتنسيه اكبر يا عبس اخر اقرب وحصل شيء غير اقرب لا مو قلت كجيره وقت اخر مشغول كان اسكتا هاي واي هذه اظن اسكتا اي ما وينو انا وعبسنا واكبر اقرب لكن هذا يجب ان يكون هناك شيء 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 يجب
عسينا كلنا ربي دبل عن ما دي شيء كده أوكي واي لا بدي قبله ده اللي دلعي أيام درك هذا بارني وحنا كوا يعني قبله إن هو بلوك دلعي سنو كله وحنا تسيب بارني درك أي وتن درك هذا وحنا كهل لي دي قصنا دي لا بدي قبله ده كلية ما حن وا دي قادو فربنا لاس ديت دي قط متى ده كله مركان وعاني دي قصنا تسيب بارني سدح كم ده وحنا نقدر رك سنو كله وحنا لوش أي بالكهر دل دعي دل كي أمسك كنا أوكي دبل عن أنا قبله قبله هي اللي سوق بير أنا كان وأنا بخرسة إيران روت أكو أنا أوكي تلي واي خوف مش شيء أوكي شركة صاحبة وشركة ديرة أنا قال أبغى خوف هذا أمليني لكن سديت خوف دي جود عيال شيء جاي دل كان مقالة كنا إلا بي إلا يسدد إلا يسدد ما ترى أنت سوي كبرنتا صاحب لكن أنا قام حالف لنا وشان وأنا واحدة خبرنا صوبته قبلك لي أيال الدلي محيكو لعيانا كدن بي وإنا أوغانا وحلقو أن رضعنا حتى بس إذا ستيتها قبلان رقا يا صوعي رقا صوعي ييهين سيان أوغانا كاميرا السيسي دا مشي يكوب الاميين وإنا نردعكو سمينا بارتان لأنكو سمينا من ده ذكرة ننكي ساقها ودبق صدي حد قناة مقا اسمها كوشل كوشل أياك رمسيكر محاو عيارت أود ذيك وان أنا كاميرا ذا أوبا هنهاي محاو ليست أي هورك أنت صح؟ انت ما هنا انك بدن ايان ربنا نور هذا متكلم وروح انا هسكوا يا قضاي ما فاهم اسمي هذا الكيكه دود اهي سؤال لك في يعني هذيك قرب ايان كاسو دون مين ذاك لو وين اسكو دايدا هوشان انا بدو كش او ارنت رنت اسو صارتو قبل سجدت من جرى ايا مشى كل مت قبل ان والدين تدن هوشان اني هي سو صار مين ذاك اللي دلاي دلي لا بقى بدو من سنه جيركو دو كو يحدنا اسكو دري مت سهلن ما وحك لا ايا كسفتو وحن كون من قرب انا نسسو خوف كانوا وبعنا، ولي بس يذوب لخصي أبدا، وحنا الدنيا طبخ عند جنة إلى يطبخ صدحه، سيسي كاميرا واحد دوبت أنا تيسو ديارسو، سيان رات راعوه لهم. أوكي، إن خيبت ولا تفربل، كاميرا ظهر كان كبير لو دوست هذا، خيبت كوا دواتنا، خيبت الواد نواتنا، خيبت صدحه نصاصو كله. صاحب نين كان مالك استال كان وجوغا سوما هل كان اترك كل الان ان يا هاي صاحب نين كما هاشي كالي دالي هيا كليب كان الى داوضا فيري قبل اسمو جيدا هل ميس ايو فلسطين ويل كان راشين كيس ايو صوخاتي وحونا فلسطين ميس ايو كو اهدنا وحنا السجية قبلهاس صاحب هذا متى كمذا أنت كبحيسو السجوا وحنا أيو كرسي كاستعجي قبلينا ويكلبحن قبل كمذا أيو صوت دبر عاي وحنا وجود بيمت إلا هي باكينج السجنا وينوم غدا صبر كيسوا داون كفتن ترجع موتور دي أهل ليسن كيسة وانهلينا حيوان كان بولسك أيام ورجلنا حالي بولسك لا بخوف وضع أي صحرين وحنا لا وصل خطي ما الإلا أي وجوه مداس أيانا تدك أرجع حقي لسي لكن سألتا أنا جاي بدون أي جانت أنا قصوا لي وبولسك أنا ورجلي هو شان كل جيه كو هذا أنا
aniga magacayga goori ayaa la dhahaa wiil ayaan isjecelnaa waxaan rabaa wiilkaas inaan la baxsado laakiin lama baxsan karo maxaa yeelay hooyaday ayaa xanuunsan aniga dugsi sare ayaan dhiganayay shahaadadina weli soo ma qaadanin aniga cabsi daraaddeed ayaan u soo qaaday waay maxaa yeelay walaalkay ayaa nin u cagajugleeyay ninkaan u cagajugleeyana waa nin aan naqaano waana kanaa ninkan sawirkiisa lambar ayuu iga soo wacay lambarkuu iga soo wacayna waan hayaa waa eber eber 38 eber eber 77 magaciisana waa krishna murti ninkan haddii aad ii soo heshaan aniga waxaan helayaa shahaadada shahaadada markaan helo kadibna shaqo ayaan helayaa markiina ii raadisaan isku daya aa soo hadal halo kumar kilibkaad noo soo dirtay waan arkay warbixin buuxdana meesha ayaan ka heli doonaa goor dhowna gacanta ayaan ku dhigaynaa ninka isaga ah oo la raadinayo taas igu hale anaa ku daadanaya meel walba ma fahanta xataa biijka maxamed juba filmisan dhigaa adiga marka hooyadaa kuu walwalaysa iska bax waan nasanaynaa anaga meeshan waa goob ganacsi buuq looguma talgelin wax waa gadatay orbax marka maxaa u taagantahay qeeldiigda habarna habaata ay bad halaysan aga gadanay miya oo jaajar xitaa qaadanayn lacagteedii baroon ku dhahay aniga waxaan kaa gatay mar labaad inay igu soo celisolacagteedii bar naiga aamus or qaado hoo waa ku salaamay hooyo ipadkan horaan kugu sheegay qof lacag la'aan kusiiga ayaan ku dhahay adigana waa iibinaysaa sidee ku dhacday hooyada miyaane gabadhan aqoon ma u leeda adiga waa idin baryaa buuq naga qaada horta adigan taraafik waddooyin kala furbax gudahana soo geli iidhib ipadka halkan faris kafee cab gabadheeda shiiba waa istaqantin soo maahan 28 maalmood ayuu idaba socdaa wiilkaaga waayahay mis jeceshihiin labadiina maya maya isma jeclin fareen dhisaatiin umalaynaa saaxiib caadi saaxiib xitaa ma nihin haddii aad saaxiib caadi ahayn oon isjecleen sidee inaga marka iskugu soo dhawaateen macnaha waxaa waaya mataqaanaa 96 ha maxaa dhahaa 96 ha 96 waa ka helay wiilkaaga ha waan ka helay beel waay haddii aad wiilka ka heshay horele ugu sii soco aniga waa raadinaya mood goor qab mideeda kale wiilkaaga wuu xishood badan sida aabbiis oo kale waa ku salaamay waa ku salaam waan kaa qaaday 4 sano ka hor ayuu wiilkaaga dhashay intaa ninkaaga isguursaneen habar yaree hadda aniga hooyada iyo aabbahay muddo 20 sano ayay isqabaan anigana 20 jir ayaan ahay sidee ku dhacda marka inaa 20 jir hooyada abeen 20 sano ee isqaban aloora waxaa jirano saas soo maaha horgala ahayd adiga hoo qabo mahadsanid hoo gabadheeda waa mahadsanta habar yar wariya gabadha su-aal ayaan weydiiyey waxay dhahde jeceelna ma naga dhexeeyo saaxiibtina ma caadin ma naga dhexeeyo ha runteedu wa waye maxaa idinka dhexeeya ii sheeg labadiina saaxiibtinimo ya oo xog leh aniga xog xambaarsan xog xambaarsan haa xog ayay xambaarsan tahay saaxiibtinimadeena xiriir igu cusub baa xiriir noocaan oo kale ah ma yaabta habar yar waan sii baxayaa haye orhay dhawee gabadha walba waa xoga hay taha aha or dhawee maya maya qaladaa jira kan warkiis iska daa markuu asaani soo guursanay aaba qalad ahaad Sicilia Sicilia silsila kaatil parandid vaava Sicilia Sicilia chiki muki mookula uru sida vaava Sicilia Sicilia silsila kaatil parandid vaava Sicilia Sicilia chiki muki mookula uru sida vaava ne chacha cha kai kokka inchincha prisma effect bhoomi maaridcha kan paate chacha cha
நீ பேச அச்சச்சா எமோட்டிகான வானம் தூரிடுச்சா அழகே உன் அழகினு பாதி அதுவே இவ்வுலகத்தின் மீதி முகையே உன் சிறுத்திரல் மோதி உடனே இது உடைந்திடும் சேதி சிசிலியா சிசிலியா சிறுசில காத்துல பறந்துட பாபா சிசிலியா சிசிலியா சிக்கி முக்கி மூக்குல ஒரு சிட பாபா சிசிலியா சிசிலியா சிறுசில காத்துல பறந்துட பாபா சிசிலியா சிசிலியா சிக்கி முக்கி மூக்குல ஒரு சிட பாபா சிக்னல் இல்லா நாட்டில் ரெட் சிக்னல் இல்லா ரோட்டில் உன்னோடு போக ரெக்கை உண்டாக பிரேக்ஃபாஸ்ட் தான் பாதம் லஞ்சாக நெஞ்சம் போதும் என் பின்னர் பெண்ணே மின்னும் கண்ணே என் வேக தேசம் எங்கும் உன் வாசம் நீ கொஞ்சம் மோசம் ஆனாலும் ஆசம் சிசிலியா சிசிலியா சிலசில காத்துல பறந்துட பாபா சிசிலியா பண்டூரும் கண்ணை கண்டு பாண்டோரா பூக்கள் கொண்டு காதல் சொல்ல நான் நாணம் கொள்ள நான் கேட்க மட்டும் என்று லா லாலன் பாடல் ஒன்று நீ பாடும் போது பூங்கா என் காது கண் மூடி கொண்டே மொத்தத்தில் மோக பாலித்தின் போல நம் காதல் வாழ பெண்ணேச்சா கை கொக்க இன்ச்சா கிறிஸ்மா எஃபெக்டில் பூமி மாறிடுச்சா கண் பார்த்து சச்சச்சா நீ பேச அச்சச்சா எமோட்டிகான வானம் தூரிடுச்சா அழகே உன் அழகே பாதி அதுவே உலகத்தின் நீதி முகையே உன் சிறுப்பினில் மாறி ನಿಂಕಾನಿ ರಾಧಿ ಹದಿ ಆದಿ ಹಶಾನ್ ಅನಿಗ ಶಹಾದದ ಇದು ವಾಹಿಲಾಯ ಶಹಾದದ ಹದ ಆಹಲನ ಶಕವಾನ್ ಹೇಳಾಯ ವಾ ಇದನ್ ಬರೀ ಅಮರ್ಕ ಇನ ಈ ರಾಧಿ ಸಾನ್ ಇಸ್ಕುದಯ ನಿಂಕಾನ್ ಹಲೋ haa clipka aad soo dhigtay whatsapp kan aragnay hadii aad u baahantay wax lacag ah lambarka aad ugu soo qortay saadarteeda lacag diyaar aan ilaahay ni soo dirnaa maya lacag uma baahni qofka sabirkiisa idoo muuqda ayaan u baahnaa halo haa gabadha diyo shahaadada hesho shaqaan waheena no soo dir wax walba anaga u fasaxeen shaqo uma baahni waxaan u baahnaa sabirka idoo muuqda qofku sabran halo gabadhiina hadlaa rabaa gabadhe gabadha whatsappka isku soo duubta oo beenta sheegaysa walaalkayga maqanaa taasaa rabay sidee ku dhihi kartaa waa beenley mii sheegi kartaa waxaan ku dhihi karaa gabadhaasi ninka sabirka ay wada krishna murti hortama bala dhahaba sudiil allah sidaada kalena sudiil saaxiibkiisaan lahay midada kale sudiil gabar ma la dhalnin intaas gabarka keenaa marka aniga asigana meelaan wax kasoo wada dhigan ka waranhe marka gabadh been ma sheegayso midada kale ma ogtaa horta gabadhaasi yaa taa adiga aniga waxaan ahay gabadha beenta sheegays ninka qawmi iyo seewayaad khalad ma galoysido koynur ayaan u socdaa maxaa ka doontay wiilka isku galaas ayaa meeshaas furnisha ugu fur
مدن مدد كلا أنا موجين هذا إنا بوليس تاعي هدي بوليس عن لد بنت أصلا مكوشاغل هن وحنا مصوبين لنا هذيك سدات كوجات كليب كاس إنه فيجها معناه كليب كاس وحن كوجات سدات سنة أنا كاس سكوجلاس هن مدد كلا مجي عزنا سدي لله هذا وجي سجرا هذا كورد إنت أصلا حلا مردي كودا مدد كلا كون سجال بقص عشان اللحدين أبيس أفر قفز دي لهذا كور مركز وحي كدم بي لباتوين بضنا دعن مدن أنا موجي مركز وحي كلا أنا ما سيأكلوا حكوا. إن وحجر الدخو الزائد والدخوبي أو نكاس أي صاحب عن باثمولي الله أصلاً أصلاً وحسناً أوك. يركي مشان مرول بقربان الله تما لب كستور دعنا قربان الله تما فرح الله متما هديلا دين تحتها قربان الله تما مشان ساسو حكي أوي ليكو مين كل شيء أوي كالي كالي سك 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 لعك أنا يصير فيك عزيز سك كالي ديقاس ايو ايغار كل شيء وونو برباري بدي كدبنا ولا الكيس ايار لشي ويلكي قدبكي قد اكال هاي معنا انا اسو قوان كري واكو برا هاي انا وقت قولها ايغار دي بدلو انا ايدي قدبكي قد اكال وريا كالا قيد كاكوريني وريا كالا عانا هنعب هاي كرم حكا دونتا الله وريا سودك لبا ذاني ذاديك هو عب هو حكا تداك اونو تداك ببوقو حكا الاركبا ما اخان عنقان اوين تلهم حاما قلسي وريا كعوريا وقت يسقول كله قال ويل كي وبريا استغنى أبا ريدي كان نخسوري عن تدعن ما حد لي ديسا وراني حد يوصلنا يعني ويك واحد قرعيسا يا اخي وحعنا مالها ويك دن وحمعنين ما حد عن تدعن ضايع اسكتي لا انت انت لو باين سيستا قلكي واخ كان ما بان مر لي اضافه لي وحما كاي باين هو قاتلني هدي لا أركب علمي أقرأ عزام ما هو هذا ويكي هذيك مرة بحلو بانية أنا تنتظر عنتو أبا أنا مرة ولبينا عنتو عنو مو بكيلي بسومان وانو قاعد يجينا ذي بجع الشيء لكن مر كان شغيله يا ذي لبعني عزام لواتمنا هي لبكا الشيء اسمحا وأنا دب كان قيله وكل رقام مرة ولبقيلي وين اللي مقلع نولو الشهودة سيداس أي إهد أضغنا وحبا مهيني لكن مر كو أضغو وحيو صاحله أي إسكعون جرين مالين مال ما كميدا أيا وحا دعضي
نوري أي دقيست مركل ماشي عن أسكوي مان خيب تان خاطة سيو بحدين آهاتو ويلكي مركز عمدود عن تان كدب اسكسي هذا أوكي أب أي أبا حق فير لنا كيفا يوه أما كيسي هذي نيكر وها نيكر عاوية كالية يا جو قف بجكت يا باشان ملايو مغلم يا يا جو عاوية كالية كالية عاويني كان كالية نيكر عاوية يا جو كالية نيكر عاوية مركو دلائنا ولالكيس كير ايا ارك دادك حافظون اوشيك مركاسنا مضح ايا اسلق لين كل قوت halkaas kuma ekeen maalin walbo labo saddex afar ayuu dilay dadkii xaafadana sidii loo dilay markii wax laga qabo waayay waaba iskaga qaxeen ba xaafada dhanba way ka tageen sababtoo ah waxay fahmi waayeen qaabka wax loo dilayo ninkaas oo wuxuu dilayo markii ay ogaadeen waana iskaga guureen xaafada dhanba lama degan ay ka dhigeen kadibna xaafada sidaas ayba ku burburtay sanada kadib waxaan maqlay inuu Hyderabad ku nool yahay qof ayaa ii soo sheegay waxaan ajiib ila noqotay nolosha uu asiga nool yahay waaba la yaababo wayhi booliska maxaa tuur gelin weys booliska haday wax ka qabaan arrikan mu kore wax ka qabalaayeen dhigaarkii Thank you.
هلا وحماشة إيشك ها واهلا هاي محاشة ديناصور هلا لما رأيان قصة طوري لما كسور بحنتي أديار سن إديار ويا سعد أبو سديل تلفون كيس وادنسى إيجارانك سديل واحد إيش يكتي أنا تستخنين ولو إسكوال عبده نسبر كيس ما كان عرفتنا إسلام رهان تأخر خمستي واحد دوا أنا إيش يكتي بن آدم نوعيه أنا واحد وقادي مركي ود بيس وانرال ما شاء الله يعني جون السنة كي هور الميجان ما شاء جينا ما شاء أنا كوارك أسمك مدادة كلا ماشا أنا كلي جاي مطين أذوقي حتى وائل السعودي أسي أذوقي أسكو بوخن كدب وحان وغادي صدي لك كاميرا ده لقر هذا ناي وصبر كيس ماشا أسكو جرين ينس بأسي هاي ساسم كو أخوانس لين صدي لي هاي هاي محادي كل عادينك ما تقدر نسوي عياد ويش كان لقها ليسنا لهني إيه ماذا نوم محادي كل عاي شخ مرتين ميادينك سوي حور روتين نينك ما تقانا ها جذا سكجرا جذا هاي نوع ماذا هي ويش الآن وين ماشى إلا هاد قف كروي مجرته ويش كلام شقينوي صرخ هذا رمش نك هاد يدمرين مركزي دينعامك بحنو أنت سك بحاسة أبو، نحن هذا إيمان سوّر كاسوتي. ألس كره هذا لي؟ قذاس قالي. لنك خورس كره. Hey!
sheeg wariyaha. Laakiin qof ayaa dishay. Hadal wariyaha. Halay noqof ayaa dishay adiga. Sheeg. Imisa qof ayaa dadka dishay adiga? Ma hadashid ma hadlaa musantaa. Adinkii ilaah. Booti ayaa tahaysaa. War hadii aad dilaysaa. Idil aniga. Bidix iigu toogta ama midiga iigu toogta. Waa anaga oo xalbo. Ninkaas ayaa ka dabbay waayo. Tuuladeeda ayuu tagay. Sirteeda ayuu soo ogaaday. هدي أقول لك مركزين كاو كسيلها ما يجيب تبادلها قعدت يا شيفا محل أهم صنعة ديجا ورأيت البورش اللي أنا سوق معها نكا هو عش من هذا معها وين توقع تعدي قعدت كنت أقول ها توقف مع سوق الساعة توقف مع سوق الساعة محل كبر شيفا كان سديل ما إيه waa walaalkii sidan qaacin u yahay kan weyn sidoo noqon kara WhatsApp ka sabirkeen ka soo dhigteen walaalkay shidii maalbo wuu ila kulmay si uu amaankayga aniga u soo asigana wuu og yahay aniga maalba aan joogo wuxuu kula og yahay hadda agtiin inaan joogo adigana aad ila joogtid gurna uu imaana waxba ka baaqin uu soo socdaa adiga hadda waxaad ogtahay kaliya walaalkay sidaxdan jir markuu aad dirkiin u joojiyay wax badan ayuu dilay wax badan ayaa ka dambeeyay markay ahayd taariikhda 2012ka tarin u socda taamil ayuu dab qabadsii meeqa ku babaad ma taqaanaa ma yaro sanad 4 ruux shil ayaa naga dhigay walaalkaygaana ka dambeeyay waxaa taasii dheer sanad ka hor bas guban jiray oo ku baabi'in jireen 37 qof oo walaalkayga ka dambeeyay waxaa kasii daran 2 sano ka hor muxtada shidaalka guban jiray dadkoo dhan meesha ku baabi'in jireen walaalkayga ka dambeeyay sabab ma taqaanaa anaga abu xun ku dhalan meel laga ooynayo saas darteed ayaan waxba u sameynaa midaas oo keliya maan 10 sano soo socda wuxuu u qaban lahaa qorshihiisoo dhan way u diyaarsan yihiin halo shiba telefoonka igu dhib okay shiba waa lagu baahan halo shiba ninkaas waxba ha ku sameyn sabab xadiid aniga kulayaa hadalkayga maqal waxba ha ku sameyn ninkaas sabab laga telefishinka fiirso maxaa ka socda horta TV iga maag dhawey maxaan sameeyaa haye hadaba ninkaas waxba aad gaarsiin faraha ka qad saaki markay saacad u ahayd 10 subaxnimo waxaan soo gaaray xabiiskeena noogu video mucjiso leh nala arkay marka ما بقى قانو ماشان كبلاو لاي انتين كبلاو لب ملاها ماشان كبلاو لاي انا هاد اذن شرح هايو واحد اوغاتان قفل بو فمل كينا كميدا اما خرابة دينا كميدا ان او لنتا اما جيريوذو قف كلا ماين قف كتن بي وا انيغا عد كالي لو مساري نايو انيغا او كليا ايا كراحيست لمشدا ساتار كيسان انيغا لو dowladda dhibaato kasto adduunyada ka dhacdo dhul gariir ha noqdo tsunami ha noqdo way xalisi laakiin ma xal weystay day xal weystay mid midii sheega aniga hostkayga aragta xataa ma jirto qofkan ahay meeshan ka imid meeshan ku dhashay laakiin qofa isku day aniga inoo taariikhdeeda soo ogaado tuuladeeda ayuu tagay muxuu sameeyay mataqaana walaalkay ayuu gacanta ku dhigay qofkaas waxaan kula talinayaa walaalkay inuu iska sii daayo intuusan wax xun indhihiisa saarin buundadu waxay ka dhacay bal arka baad markii la bilaabay carrada in la shiido oo bir laga sameeyo ayaan anigana waxaan bilaabay inaan dadkii aan dilay meeshii carrada laga soo saaray aan ku aruuriyo dadkaasi hal maalin laba maalin waa 3 iyo 20 qofood
ولي بو حاجره ضد فربضن أول الأية أنت جيران متقانا ما يشاس ليك جيران ضد كاسورن وحلواي مقع عوضة رات راع عوضة إيه ما يشاء يكون دم بيان عوضة لكن ضد كاس كرشتي أيا ما يشاس كوكي مانا محيدا هم تقانا أنا كي ولا شيء أنا كي ولا كي قوي أنا كي نكي قوي ضد كاسي فرحة دوض وحن كوب بدلي مرهوغو ولي بوحن أبو ذا تبكى لإنا نساسو كاليالو ولالكي هدو نسيدين متى سياد عيسو هدي كالي مغالا نرون الاركي ساو الحيسكو بدلي ساقبورو وحن الكن اذيكو هاينا ليس كددك دنتين وحا كمي دا سوريشة تطويتا منجرة صدني شنجرة ديفيا كنتني لحجرة وكريشنا يو سدتن شنجرة ومانيلا يو بقولي سنجرة باكيا ninka idinka idin murjeeyo oo si la cirfaad kidi marsii waan ogaahay maanta dhexdiina ayuu ku dhex jiraa balse si la idin marsii maanta aniga ayaa walaalkiisa hortiina ku ciqaabaya waadna arkaysan isagana hadda wado waa kana walaalkii qofkaani tan habad ku dhifan wajigiisa si fiican u fiiriya qofka idinka idin murjeeyo dhibaatada si la idin marsii walaalkii sawway waxaan rabaa ciqaabina aan marsiyo balse go'aanka idinka ayaa idin tahay maxaan ku sameeyaa maxkamadda shacabku waxay ku amartay in lagu dilo walaal walaal baraa ku soo bax bulshada magaalada ku nool markaad dhibaatada u geysato way oon jireen marku maanta waxaan doonayaa inaan arko walaalkaa dhibaatadan u geysanaya inaad ku farxayso mise inaad ku ooynayso walaal walaal waa ku baryaa banaan ku soo bax ninkaani ma daynayo wariyaa haddii aad iskay dayo inaad didisho walaalkayga ma baxsanaysid horaynu kugu sheegay walaalkayga magaaladan dhan inuu qabuuro ka dhigaayo marka ma laga yaabo walaalkayga inaad ka baxsato waadna ka shalaynaysaa dilkaad anigii dilayso taasna waa inaad maanka ku haysaa waxaan ma rabaa inaan arko geesiga iga hor imaan lahaa adigana iigaa badbaadin lahaa arintan magaalada ka dhacday waa arin booliska sumcad darro ay u tahay hadii aysan wax ka qabannin waad aragteen nin aan boolis ahayn ayaa wuxuu sameeyay ninkii dambigaas galay walaalkiisa ayuu gacanta ku soo dhigay wuuna dilay ninkii dambigaas geystay TV-da ayuu ku soo hadlay wuxuuna sheegay wixii magaalada ka dhacay oo dhan dadkii masaakiinta ahaa oo warshada lagu shiiday inuu asiga ka dambeeyay marka maxaa loo baahan yahay
وحلو باهي هاي وحي تاي نكاس إنا نسوق بنا نبك شعبك هايستا إنا كبت بادنا وامد أنا جنوت علو horta arintan oo kale to waa dhacda mar walba ina dhacda ninkaan oo kale tan waxa laga yaabaa inuu musumaasuq markii sooraba ku dhashay marka aniga waxaan ku dhilaahay arimahan oo kale in laga fiirsado kuwan aksan tahay hadda kor mareekanka waxa ka dhacay dad sidaan oo kale ta oo waliba jacel in macnaha dhibaatada bilaadanka ay ku farxaan mar walba ay ku qoslaan markii dhibaato ay geystaan hadda ninkan dad uu dhameeyay misana waa ku faraxsan hadda walaalkiisa soo qabtay waana dishay sabto asiga hadda kuma farxay walaalkiis waa ku ooyna laakiin dadka markuu dilo asiga agtiisa waxa ka tahay farxad aad iyo aad u weyn marka aniga waxaan ku dhilay ninkaan oo kale ta waxa laga heystaa dhinaca maskaxda mar hadii qofka bilaadankana maskaxda ee u dagto musumaasuq dhibaato oo markii sooraba ku dhashay dhibaato oo ku soo dhax koray hadda lagma yaabo in maskaxdiisa ay ka bogsooto oo ninkan oo noqdo nin caadi ah marka aniga waxaan ku dhilay ka fiirso Hello, Shivamia. How are you? Isbitaal ku naad waxaan rabaa inaan kula kulmo adiga. Safariso. Shiva, runtii waxaan ogaahay arrimo badan inay ka dhaceen magaaladan 16 bishii hadda soo dhaafay. Waxaad ogtahay in la afduubo gabar. Ha. Gabadhaas la afduubay arintadeeda waxaan ognahay inaad adiga ku saleysan yihiin ilaad magaciisa Suudi. Arintaas waxaan rabnaa adiga inaan wax badan kala kaashano. Ninkaas runtii wax badan waa isku dayn inaan raadino. ila hadan gacan waan ku dhigi weyn saadirteed waxaan ognahay adiga caawinaad aad noo geysatay in faylkan wax badan oo ka caawin karo ee arintan naga caawin adiga waxaad wax badan ka soo ogaatay Suudi ila yaraantisa midada kale waxaan ognahay inaad gacan ku soo dhigtay Suudi walaalkiisa waxaan ognahay hadda Suudi balankiis xiga inuu yahay inuu isbitaal weeraro isbitaalkaas weerarista oo weerarayna wax kale ma aheyn wuxuu rabaa adiga inuu kaaga argato ama adiga inuu gacan kugu dhigo weyn u suurgalays adaa ka hortay arintaas waxaan rabnaa arintaas in wax badan ka ogaano sidee ku suurgali kartaa way fiicnaa ninkaas inuu isbitaalka soo weeraro maxay yahay waxaan ogaanay asiga wajigiisa iyo tilmaamaha uu leeyahay sababta hadda aan kugu imaanay wax kale maaha waxaan rabnaa adiga inaan kula kaashino arintaas ugaarsiga aan ugaarsanayna maaha midan asiga inaan ku dilna arbnay waxaan rabnaa asiga nool inaan gacan ku dhigno waxa muhiim ah inaan isku baheesano aniga wada jira saaxib way fiicnaa ninkaas walaalkiis inaad disho hadii kale hoojis ayuu sii wadan lahaa hadda qorshi salbaad wuxuu rabaa adiga inuu ku dilo taas ma la socota Miga absisine, warninka saniga inuu dil iska dayay isagaan baa ogaarsanaa haddii xiga dambeeyay. Halo. Haye ka halka saytahay. Maanta guriga kaliye ayaa joogo. Saaxiibteena way maqan tahay. Labadeena hadii aan dabaal isku raacna ka waran. Sidee kula tahay? Hila qof ma joogto guriga? Haye. En hadii taas ay kula nuureen dib malahan. Cabitaan ayaan wada cabi karnaa labadeenaba. Iikaado xir. fiir isma aad duwaka baritaan fiican ku sameey way way midada kale codadkan waa inaad ikalo hoosaar rag iyo dumar ah furaha guriga saaxiibtay aniga ayaa gacanta ku haya barkad yar oo qurux badan way ku taala maxaa kugu dhaca marka nakan cabitaan xitaa way yar ma jirto ma may cid og ma jirto warbixintan waa mid aan faa'iiso si fiican igu qor okay okay ay sawad ya khay adiga hadalkayga ma fahmaysid hadalkan ku wada hoolad ku jirtaa muwaadinta adiga labaatan sati ku soo ceedimi nin qana wuxu qarash aan ku wacay wuxuu leeyahay facebook ii fiir codka whatsapp ii fiir aniga shirkadeeda ma ba ku jiraba asiga hooyadiisa hore igu shaqtay wixii tir ninkan adiga asiga isma fahmaysa isku ma nuureysa ina iska day wax iga wanaagsan ma ba jirtaba afar ku bayaan kaan sameey ika en adiga soo dib kikan ahoy ha wiilkeega maxaa dhacay waa soo daaday miimaani sidmiya oo xogaa yar shaqan ku jira marka soo dhameysto aan ku iimaano waa ku sugayaa wiilkiga soo dhaqso midada kale korontadu way maqan tahay aniga kaliya ayaa jooga gurigan waa ka cabsanaaya marka imo wiilkiga ku barayaa way saaxiibaa guriga muqdi waa raa aqraan aan ka cabsanaa waa ku baray igu soo gaar hooyo hay wiilkiga hadalkaaga igu soo celin aniga waxaan ku dhig guriga waan ka cabsanaayaa waana mugdi kaliya ayaa jooga aniga casho ayaan karnaayaa halka subaxayda ee wiilkeega guriga korontada ka maqnay aniga shanqar ayaa maqal waan cabsadeed
ايوه هذا قول معنا طيب الكيه الو الو كسبا كسبا مين مخشى كسبا كسبا ما قف كلواي وقف كدور كاتو صار يا واي يا كسبا اول ويا يا الهضله صاحب محكو قدعي يا خو تليفونك قف كواي ستيار ما نوجب هلو هويو الى هذا الهويو هوي ذا مرتا هوي ذا وينو شاي يا واديقة يا تايو أنا ما ترتا هنا دي أغاد خوفك أنا هاي أنا خوفك لميه كي لين أهاي هو يداني هاد هورتي ذا أي فرسا ويتاق انت هاي هو يدا هاد دوحان ربا إنا نديلو سيدين أدلا متقانا سيدي تدك هورا أن أدلي جريوك لين إيادا سياس أيان أدلا يا وحبكو مستمعين كرتي ها أكادب شنقر أيا إسو كرتي هاي ها ويل كيغا ها وابا صوت ده ده محاكو قد عايشك دب ملان هاي ابا باي ملالكا كي كاي راي واي اسبورت واي ديكي سنو كلو لي هاي حتو حربا الله بضوض انا اندلو وحنو كفكرة قاب كان اندل لها ولكن وحنو كسامينا الله بضوض انت جرجرو ايا هيلب كودس كدرا كجوغا يان كله ها يا يجعلنا أذيك ما يجعلنا ما هي ما دعك كرت مداس هاد وحكورون إن أتأنيك إسك كي توتو إباري وريا وحكورون تاي وكبرية أذيك كالي مو أقد ميا ولالكي dadko arkay ina tortooda ku dishay haddana waa ku bari akbariyad ilaada hadda hooyada iyo walaalka aniga ayaa dilaayo adigana maqan daday walaalkay hooyo kale hadda imaw sadaqso wariya hadda waa ku diga Oh,
كلها كالكاليس هاي فير اديك بوكان ايات ازدج هويدي اوي ما ينسو هويدي اوي في عنتي دكتور ايكو دكتور ام باني هويدي ايانو باني ازدج صاحبتها ايا كو جوغان ايغو يار هويدي سوك ازدج اديك صاحبتها حد كو ايمان ايا هويانو باني كبا شبا صاحب شبا هويدي اوي يا اهو هويدي اوي ماذا سيدي اكو صدار انتنا الباب كفربه هي هي يا اخي ديان هذيك ادرس انا ما اكو ادرس انا ما اكو ادرس هذا وش سوى عدن به مي انتنا ان غاس كي واكن مي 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 انا واحد مدرسين بي سي على كان بي سي سيدي وحو الدين انا واكن واكن اقدرته ايوه اي ماذا كرت هذا كرت هذا او او خفت خلاص ماي ماي بكانك اوي من اين درسنين انا كان هو عبد كان سنه ما جوقم يا ابو مكلاش قلت لك كنا راو هو فرحت هو يهدي صاحب انا ارنتس ايان سمانه هوينس سيس ايكو بتبادي ترتيب ويلتيغا ترتيب فريسو انا ما يقجر اكو لي هوشاني تكبح نفطاد ايا قطرك جليسو اس قدامك دينا ويلكيغا معك ودا حاسكي استجنو استج ان صاحب يا منك حقوق الدبيا ان هاي حغير فصحسي أصحابتي إذا ربع إنا الله أدلو يا ورا ورقة إنا ديجستو أنا كم ربع أديك أبو حنوسن لا أبو عدو كوجي على حتى مسيد الدل مسا وإنا نصتا هاي وكبر يا صاحب ذي الله أدلو لا في أقولك صاحبي سلا شيء كستي هم فارقين وحير وحير عند القاضي إذن كنا كتر تي في هذا الكبدان يا بكرة هاي نينك ورب حنتي سو وحي قشيجة صاحب نينك إنه لولي إنه أنت مالكم الشغل معنا الحاصل منك سوينا نتبدي كنا، إن توجنا نما، وينا نلشوك قبنا، بوليس كان سياسة الدنيا، مركز سياسة سوينا سمينا. صاحب وارنت هذا، أنا جسب الطريق، أنا داليبو، تلفون ومرة بنلقى سواعي، مركز سياسة أذيب وكل كل ما أكو فيديو، أنا ما هنكم، مركز، إسكن الصح. الحاصل، ميدو أنا إسمينا. أنكو سمينا صح. بوندو ولا كسي أنكو توجنا ينقشط قصاب سن وينا تيسو ديارسا. سيان نيكاس غانت اوسوري ودا كلاي من بانالين صاحب اديغا وحنو سنه اي نيكان بديس ما تكبحي هولان بوليس كاي شخ كولا مرك اديغا حكومه نكس انا اسكن صوت صاحب انا غنوا سي بعنا مع السلامه اي كاليبا ما يما اسكن صاحب وانك سلامين همباليو انيغا وابو كفر حسن هايبه محابه خوف داوع داوع يسلو كفر هايبه
dabeecada intee jirtay ee hadan dhaawac halin adiga shaqo leh oo ordi leh moqta laakiin hada dhaawac ayaa taa waan sanaysaa anigana jaanis farabadan ayaad ii heleysa inaan shaqaysto maxaad ugu soo horjeedaa walaale yaqay aniga dhaawacaaga ayaa ma ka faa'iideysana wax yar ii kaadiyaan ku dhahay fiir ahsan mi samayne inaan garabku siyaamo kugu imaad maxaan kugu samay waay midan ka raba ii sheeg marka computer ayaad ii keenaysaa macnaha internet speedkiisa sareeyaan oo aad ii keenaysaa barnaamijkan gudagali raba wax speedkiisa sareeyaa محاوة سأعى تساندك عن تهذا حتى اسبتالك أنا قو حربا جعيل كي ينا داق بشو أو أني قديد جعيلة جانس قاد ما تهذي قال إيه نو داوع عنا إيه وان أغاينا داوع تهلا لكن هو يدا وحي تري ويل كي جعيل هدون كالا لحين محا كالا لحين مركاتو حربا جعيل كدقال كالبادين إنو نحمرو كاسا ربانو داوع إيه ما كفايدة سينيمر يا قي مايا labadan inaas jiclaana faa'iido ayaa ku jirto adaan oo kala helaysa Ali Ali kanowa maxay qadadaadu way laakiin si qof hurdalaanaysa ayaa cuno aniga hurdalaanay ma hayso hadii sheenaysa hayso yeen macha patta macha patta muliye paathu iva uchu patta uchu patta மரம் பச்சமரம் போல நிக்க நீச்சு படம் பிச்சுக்கிட்ட உன்னை அடிச்சுட்டு வச்சு பின்ன காசக்கு பொழிஞ்சு கலர் பொடியில் வாட்டி கொஞ்சம் வெயிலில் வாட்டி சின்ன இடுப்புல இடுப்புல சுத்திக்கிட்ட சுத்திக்கிட்ட பத்திக்கிட்ட பத்திக்கிட்டவ இனிப்புக்கும் இனிப்புக்கும் நடுவுல மனதா கேளு பிங்கு பஞ்சம் முட்டாயா ரெண்டு கண்ணா என்னக்கா செக்கு சௌமன்னு வாபா தட்டு கரா கொடுக்கா பழபாதாலும் பாசி எண்ணம் வாட்டி வாதக்கா என் மூச்சு கொட்ட மூச்சு கொட்ட முழிய பார்த்து இவ மூச்சு கொட்ட மூச்சு கொட்ட மரம் பச்சை மரம் போல நிக்க நீச்சு பழம் பிச்சுக்கிட்ட அடிச்சு துவச்சு பின்ன காதக்கு பொழிஞ்சு கலர் பொடியில் வாட்டி கொஞ்சம் வெயிலில் வாட்டி சின்ன இடுப்புல இடுப்புல சுத்திக்கிட்ட சுத்திக்கிட்ட பொத்திக்கிட்ட பத்திக்கிட்ட முழு ட்ரெயிலர் நான் விட்டேன்னு நான் தாங்காதே ஆமா
orange color kudiyil maati konju veilil vaati chinna idupula kidupula sutikitta sutikitta puttikitta pattikitta va tale qof ayaa wuxuu isku dayay aniga inuu u dilo aniga waxaan rabaa mudasho maalmood fursad inaad siisan siyan gacanta ugu soo dhigo fursad kuma siin karnaa anaga sabab maxaa dhacay fursad intaanu ku siin kor waa inaan su'aalo ku weydiinaa kadib ayaad ku fasaxi karnaa anaga waaye shan maalin haddii aad ii diiday laba maalin fursad si ninkaas aniga ayaa gacanta ku soo dhigaya kadibna waxaad doontaan aniga idin sameynaya balse fursadaan ii ogolaada inaan ku dhaqaaqo oon gacanta ku soo dhigay ninkaas dilaaga anaga fursad kuma siin karno midaeda kaleet arrintan booliis ayaa ku shaqo leh wixii kale odintaa ku saabsana takhtarka ayaan kala tashanaynaa aan mudan iga raalno haye sababta ay gu diidaysaan ninkaas inaan arrimiis wax ka qabto maxay tahay haddii aad ii diiddeen xataa laba maalin waxaad siisaan laba saacadood oo fursada sababtaad igu diidaysaan isbitaalka inaan ka tago maxay tahay waxaad ogaanaysaan isbitaalka intaan sii joogay in la eg oo fursada ninkaas inuu helay dadkan uu ku baabi'in karo laba saac miyuu ku soo qaban karaa mudan waxaan u malaynaa ninkan qorshe inuu soo diyaarsado marka waa inaan fursad siinaa waaye laba saac ayaan ku siiyey waad bixi kartaa hadda tag mahadsanid ila shaqey saaxib ila shaqey qalabkaas ii soo qabado armaajada ku jirto waaye soo qabo soo qabo waxbaan isku xiraynaa hawshiidan waxay noqonayaa midaan qabanaya dabaq 11aad si fiican ila fiiriye xaafadaha uu wax ku ogaarsado ayaan halka idinku soo diyaariyey waana huwa meeshan ayuu imaanayaa markuu yimaadaan dadka xaafaddan ku nool ayuu cabsi ku abuurayaa laakiinse intuu subax geysan ka hor aniga ayaa ka hortegaya gacantaanu ku soo dhigaya mana iga badbaadi doono waa qorshaan mar hor u diyaariyey ninkan saaxib ma laga yaabaa hooshiisa inuu meel kale ku qabsado middeeda kale ninkaas markii ugu dambeysay dhaabac iyo xafad ayaa ku taalay hadduu isdhaa xaafaddan isku daaweynaa doktor xaafadeedan soo wadana taas noloshiisa ayay khatar ku galaysaa marka wuxuu ku qasban yahay isbitaal weyn oo magaalada ku yaala inuu soo aado markuu soo aadana islamar ahaantaa booliiska ayaa gacanta ku dhigaya anigana qorsheega taas ayaaba sii sahalsiinaysa waaba ku sii farxayaa inay ninkaas booliiska gacanta ay ku dhigaan si kastay ahaataba aniga hadduu uga badbaado booliiska gacanta ku dhigaa waxaan rabaa dadka eeriidan ku nool meelaha ay tagayaan dhaqdhaqaaqooda intaba inaan la socdo iyo waxyaabaha ay samaynayaan meeshan sooma meeshii warshadda saabuunta ku taalay middeeda kale meeshan waxaa ku nool 18 milyan oo shaqsi ah marka anigana waxaan suurtagelinaa 18-kaas milyan tv inaan u shido tvgaasna ninkaas warbixintiisa ay ka daawadaan ama meel walbuu maraaya isagana inuu ogaado ayaan doonayaa dadweynoo dhan inay daawanayaan wax walbuu samaynaya sidaas ayay sahal noogu noqonaysaa qabashadiisa howlgalkeenana sidaas ayuu ku fulaya adiga istaag dhalada horteeda aniga meeqa jeer ayaan ku dhahay ninkaaga inaad ku mashquusho looma baahna asiga hool ayuu haystaa adigana maxaa lagaaga baahan yahay hooshaada inaad ku mashquusho maahane asiga inaad ku mashquusho khalad ayay kugu tahay middaas
waxa lagaaga baahan noloshaada hormarinaa gaarsiin waa sidaan doon yes madama aniga waxbarashada dugsi sare oo kaliya aad dhamaysay hadda aniga waxaan kuu dhameeyey waxbarasho London ah waliba waxaad imaanaysaa adigoo qof aqoon leh ah ninkan hadalkiisa ka bax la kashmi hadalkaygana maqashi isku day fadlan aniga waxaan ka talinayaa horumarkaaga iyo mustaqbalkaaga ha iga soo horjeesanin waxaan kaaga baahanaa waxaan anigu kuu sheego kaliya inaad yeesho London ku soo wax barato qof kula hadli kartana ma laha markaas waxaa imaanaysaa adigoo farta ka hadlay hadalkaygana dhegaysatan isku day hadalkaygana dhegaysato daawad ee alwaadi salaam aan daawad ee alsiyaad la wada socotaan aniga waqti waliba farxadda shacabka ayaan ka taliyaa middeeda kale shirkadeena waxay u taagan tahay inay bixiso baqtiyaan nasiib marka dumarkana daawanaya waxaan ka codsanaynaa 40 qofood inay iska soo diyaariyaan 40kaas qof wadna 20 ka mid ah ayaa baqtiyaan nasiibkan ku guuleysanaysa waxay helayaan TV mobile baabuuro intaba aan gabdhaha daawanaya TV-ga waxaan idinka codsanaynaa lambarkan inaad soo wacdaan si aad ugu faa'iidaysataan abaalmarinta la bixinayo baqtiyaan nasiibka intaba qofka nasiibkiisa waa inuu tijaabiyaa abaay aniga London waa aadayaa jaamacadna waa kasoo dhiganaa balse fursadda si aan ku fakiro saaxiib waxaa muhiim ah TV-gan meesha laga soo siidaanayo waa inaan aadnaa una sheegnaa musalsalka sida caadeed waqtigooda inay daayaan barnaamijkeena aysan waxba ka jirin okay okay macquul maaha meelow dadka ay joogaan waa soo wacayaan 4-5 wado halo soo hadla sugu xogayn halo ha soo hadla ma maqashaa waxa kula hadlay gabar fiirsanaysay boorsamitadiina marka waxaan rabaa inaan ogaado boorsamitadaas waxa ay ka saabsan tahay ha waxay siin jirtay waa la soo hadli kartaa sidii dhegaystayaal aw halkan waxaan u fariyaa qof walba nasiibkiisa inaan tijaabiyo sidaan filayo nasiibka nasiibka aniga xaggeyga ka dhow yahay maxaa dhaca maxaa iigu diidaysaa waxaan ku guuleystay ii sheegno si aan u ogaado kaga soo doonto jar codkeeda dheer halo aan dhegaystayaal maadaama khadka uu idinka go'ay ha isdhihina khadka si ku talgala ayaa idinka jaray taas macnaheedu waxay u dhigan tahay anaga inaan idin soo wacino fursadiina ka faa'iidaysta aan dhegaystayaal warka aan isla helno middeeda kale qof walba oo taleefonka soo wacaya gurigiisa wadada horumarta magaceeda waa inuu aqoon fiican u leeyahay haddaba qof walba oo barnaamijkeena ku jira waxaan doonayaa wadada gurigiisa horumarta inuu tago sanduuq bokis ku yaala lambarkaas inuu garaaco laba su'aal oo keliya inuu weydiiyo nasiibka ma mid aad doonanaysaa mise mid isaga ku soo doonanaya labadaas midkood waa inaad kala ogaataan qof walbana nasiibkiisa uu tijaabiyaa hayi ku dhaqaaq marka dhegaystayaal waxaa idinka doonayaa fadhiga inaad ka istaagtaan qof waliba guriga ku jira dibaddan uu soo baxo sanduuqa taleefonka laga waco inaad soo hor istaagtaan aad taleefonkaa soo garaacdaan laba su'aalood keliya aad weydisaan su'aalahan hore idinku soo sheegay qof walbana fursaddiisa ka faa'iidaysto middana waa wareeg koowaad qof walba su'aashu weydiiyey jawaabteeda markii uu soo baxday ayuu ogaan karaa wuxuu islamar ahaantaa nasiib uu yeeshay ama uu calafkiisa noqday okay ku dhaqaaq adiga sidee wax kaa yihiin ma waalatay waa dumar dadkan dumar miyaad tahay inaad jaajus u isticmaashid adeer maxaa kaa qaldan dumarka ayaa howlaha noocaan oo kale aqoon dheeriya u leh middeeda kale howl haddii aad qabsanayso dumarka ayaa loo diraa sir haddii aad doonayso inaad wax ka ogaato dumar ayaa loo diraa warbixin haddii aad u baahan tahay in wax lagaaga fasiro dumar ayaa loo diraa marka dumar howlaha ay qabanayaan mid sahlan maaha loomana baahno dumarka waxqabadkooda inaad yeesto naag ninkeeda haddii uu taleefonku hadlayo haddii ay rabto inay ogaato indhihiisa fiirinay waxayna ogaanay qofku la hadlayo horaana loo yeeri soomaali hore waxay u tiri sir naageed lagama salgaaro maasha waxna soo wac ma maya maandhay wax ma arka yaarkin aad ma arkin miya maandhay ma ogi adig ma arkin maya ani wax ma arkin wili ma arkin miya sax hadalkayga waa run hay iyo qayb ma imaantin shiba waxa waxaan wada ran kolon hima tsogle ha hello soo hadal maxaan oo lugus ariga sun hal go'o qasay xabeenta noogu sheegtay maxaa sidaa noogu aaway he ma aragnay aniga buqtaan nasiib karabnaa sugu istajiye idinka haddii aad rabtaan baqtiyaan nasiibkan inaad ka faa'iidaysataan maaha guryihiina idinkoo ku jira inaad baqtiyaan nasiib aad mutaysataan waxaa loo baahan yahay dibadda inaad u soo baxdaan taleefonka bannaan ku yaal nambarka aad riixdaan inaad tinijo ayaa la yiraa haa waa ku maqlaa su'aashaad sheegaysaan waan garanayaa aniga haye laakiin qof walibaan weydiiye wuu iga cararayaa muxuu iga cararayaa su'aashana waa noocee maad ii sheegtaan ilaa idinkaa keenaye hedha nagu ciyaarina haddaadna idinka waxna siinaynin maxaad mar kale noo mashquuliseen okay waa kugu sacilna muutsar
su'aanku weydiinay lambarka guriga ma taqaanaa maqalkayga maya kaaga ma koodi koobi la baato wayaa okay lambarku waa tan suraj guriga sii raadi sotifi ma siinaysan waan guuleystay ha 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 waan ku siinayna anaga ku soo baxayna markale waayahay in fiiri in barnaamijkeena soo kuma jirin sida barnaamij u shaqeynaya ambulance oo kale shit middeeda kale waxaan kaa doonayaa dhismahan si fiican inaan ugu kuurgalno maxaa yeelay dhismaha waxaa ku nool toban qofood oo ku nool waxaan doonayaa telefoonadooda inaad xirtaan qofkii kombiyuutar u shidana hakin inaad ku samaysaan barnaamijka aad ka soo saartaan waxaa kaloo jira oday 14 lix jira oo hospitaalka shaqeyn jiray guriga satellite ku soo dhaweeya si aan ogaano barnaamijkiisa shan dabaq sare ayay saareen shanna dabaqa hoose ayay joogaan dadka gurigan ku nool qofba wax ayuu ku mashquulsan yahay telefoonada soo wacay meeqa kol ayay ahaayeen meeqa meel ayaa nagala soo wacay ilaa todoba ayay maraysaa magacyadoodu weydii qofka aan la soo wacayna magacyiisa hubay magacaaga ajay ayaa leedahay aniso run ayaa leedahay suhuur shimbir ayaa leedahay samara deeqa ayaa leedahay sabrin ayaa leedahay faaduma ayaa leedahay shiva kumala halka u jago arintaa halkaas waa sax waa arintan rabay hallo aniso ajay soomaa en guriga afraad geedka ku yaal ayaad aadaysaa waye en jawaabtana meesha ayaad ka helaysaa ku dhaqaaq orod hadda aad okay booliska en xaafadda kaaga dhow waa inaad wargelisaa gabadhaas meesha joogto booliska waa inay kaaga dhowaadaan orda Hello, Samara Soma. Haa. En guriga banaanki soo kuma yaal meel mobeelada lagu hagaajiyo. Meesha sad adeysa aniga ayaa meesha ku iimaanaya. Way, madana. Ee aniga aan ku raaco. Na suk suk suk. Ora dadigana waxa adeysa meesha aniga ku tilmaamay. gabdo ay hadda gabar walba qof qof ayaan u hadlay balse hadda waxaan rabaa connecting ka ina xariiriyo oo si wada jira aan wada sheekaysano diyaaranane okay way hagaag hadda idinku waxa taagantayeen ama aku hareersantay xaafado idin barnaamijkeena ma mid tv oo baqtiyan nasiibka laga soo siidaayo waa mid booliska aad garab ku seenaysan boolis aan ha shakte ya maxaa ku hadashay haddaba waxaan idiin sheegayaa guriga aad ku hareersantihiin inuu ku dhex jiro ninka dilaagaha oo maamahan gabdhaha ugaarsanaya dadka gurigaas ku jira nafsadooda khatar ayay ku jirtaa booliska ayayna gargaarka sugayaan ninka dilaagana hadduu shakiyo uuna ogaado booliska inay ku soo socdaan dadka guriga ku jira dhibaato ayay u geysanaya dadkaasna nafsadooda idinka oo keliya ayaa badbaadin kara waaye hamudane waqtiyaa nasiibka iyo wixii oo dhan aad sheegaysa sheekada halkan ma isku bedesho aan calooshaab ixanuunayso heedha t v baa noo sheegta oo lacag baa noo sheegta meeda waxaad noo sheegta heedhe been baaba kaa badataad igu yahay middeeda kale waxaad ogaanaysaan berita jaraa'idka in laysku soo daabaca aniga cabsi badan ayaan dareemayaa famil badbaadooda inaad kalaba shakiso maba loo baahnaba sandiya krishnamurtis oo lagu maro iskuulna madax ayaad ka tahay soo maaha laakiin sidee ku ogaato mudane sabirkaaga ayaan facebook arkay profilekaaga ayaan gudaha u galay warbixintaada oo meesha ayaan ka arkay adigoo dumar ah haddii aad laifna ma muujiso dhibkeeda leedahay aniga macalimad oo keli ma ihi garibaan duuran ayaa madax ka ahay wax walbana waa qabanaa diyaaran ahay
aniga diyaaran ahay sidoo kale diyaaran ahay anigana waana qabanay wax walba hablaha gobolka iyaga ku nool habla daciif ma aha anigana waa la jiraa ha anigana jana ayaa ka socod diyaarna waan ahay inaa cabsato looma baahna ha sax waay hageek aan kamla waad ma xasa sooma ha mudane xafadadka aglowda ha waa sax xafadadka samad lagaa ma ku dhibiya ha abba sokorta antaraad ka qaadanayo ku dhahraashinka marka ka sidoo kusina sokorta ka haldaysa adigana Wa no tala
هاي هوش صدق ما هذا سعادة لا بس عيا تري لكن لا بس عيا فرتن دقيقة واي وحاجة كدر صدق الدربي اللي قصو بودا وحنا وادو مرسوا عمبورة وجره وحيد دواد هذا وينو بري ما قرت بيري نكاس وحازين شيء إنه أنا جوارر وياه بس إذا كنت فيلي سنسيد وأنا جوارر وياه سلسلة سوق اللي أنا جوارر كقاعدة لكن أرنت سلاس ما سود وهذا أيه وواجه واحد دوني سأنا تقول دعوة سلح بالكهر وحها وأنا جان سمي لكن سوى حسمر هلا يا حلي حدا نعجب ما يذين كرت ما حسست حليقس العجية تيجي بالانقادين العكتس إما هذا السنة بلنك وادي جب حنين لكن سلعك تسحلي هذا السنة هذا وقت كان لعكت العجة إلى الله لعكت سقيمة ما حسستان بقولي أفرت مليون يصدن يلحقون صص ما أنت سعيد حلي أنا تاجر على أنا نكو عقل على لعكت ها وصحيح يا مدرنا يعني كان وارنتيس ها قري الباب كنا غير عباس يوم قلنا هذا كرو إن كان حسيت دولار هاي مدرنا خير wax walba magaaladan ka dhacay linkiina ayay ka adagtay laakiin aniga xaqiiqa wax sahlan ayeekiin lix bilood ka hor wixii dhacayna hadda ayaa la sii karaa midada kale whatsappka clipka aan ka sii dayo waad la socoteen ninka arintiis aan gobolku u aaday isla ninkaas ayaan arintiis ku taaganahay wax walba aniga sameeyna amarkiina ku sameeyay hadii wixii ka dambeeyay amarkiina ku sameeyay waxaan rabaa howlgalkan aniga ina magac ku yeesho tv-gana laga soo sii dayo midada kale شان إيه طبعاً كأغسطس أنا وحن الدنيا أول مرين إني إيه كنت نسي ماذا إيه كنت نسيس؟ أهدو حد سوي سامي يعني كان ها أما ما ينو كده ها؟ إيه سيدا وهذا أديك نكان وحول بوك أقول أبو نكان وكل أيام سياسة أنفع هاي لكن وانا قصد هاي دقو دقو بهور كان حواريس إيه كذي سكور واسدي adiga kan kula hadlaa maxaa raam xayid dhageysanaysaa teeda kal gabar qurux badan ayaa gaariga kugu wado dhinacaagay fadhida way kula hadlaysaa adigana dhagool ayaa iska dhigaysaa maxaa ka qaldan dibka xaguu ka jira charlie magayga yani hawshadu waxay tahay adiga ma garanaysaa san filay ma garanaysaa maana dara ayaa duftu walba inta wasaa ma aqaan waa sax okay maana mar hadda meel ayaa u socona wax walba أني جاي أكاد شكين دون. أوكي واي. قبل ده أنا محيط هاي. أنا جاي لسعته. waq salaam wa kan ninkan ku sheegay ee libaaxa ahay ninkan soomaaha ninkii lixdi bilood horo la soo dhaafay taleefannada shacabka dhageysanay la qalad ma taleefannada dadka in la dhageysto ma yahay tali midas qalad oo maarka maxay aniga midas waa shaqadeeda maxan kale ku qabtaa hadaba waxa ogaataa todob saac markii la gaaro asiga ayaa ku baahan waa ila baatanay hada maxaa dhacay saacadaada speed ayay ku socotaa ee orod asiga ku fiirsanahay had way waay hooyada soo mu wanaagsana debadan iga fur waxaan rabaa si xurnimo leh inaan kula sheekeysto Thank you.
هذا إلا هذا اسم تلقي ويرك وقادرته قف قاعد وارسين اسمه جيس أديك مرة البو حد إسكودي يسامي قف البو ويرر وأنا جي إنا الدفاع ده إسلا هذا نو حد إسكودي يسا قف اسم تلق كجرو إنا ويرر رأيان روادنا والدفاع يسا ما أكتر قف إن لدلي قف إن لضافه إنا إسكو هالتاي دتك بين آدم كوحي هذه وحي عنان حولانه sidoo kale waxay isku dagaalaan ooska ay cuni lahaayeen marka kuwas maxaa wax lagu qawaayay ii sheegba horta adiga waxaad ku qaldan tahay xoolo iyo bani aadam inaad isla meel dhigto maskax farqiga noo dhexeeyo maskaxdaas waa soomaa waraayiga maskax way leeyihiin wax iskiga difaacaan maskaxdaas maxay dagaalkaas ugu jooji waayeen oo isu dhaaf waayeen ii sheegba adigaan ka rabaa su'aal hadda aan ku siiyo waxaa is dagaalaayo eri iyo sagaara is dagaalayaan lo iyo damerna way is dagaalayaan ida iyo binaadankana way is dagaalayaan wali biidaha binaadanka ayuu hirti ku dilaa taas maxaa wax lagu qawaay ii sheeg baadanka raba hadda aniga aan geysanahay maxaa wax weyn ugu dhigay 100,000 sano ka hor ayaa la is dagaali jiray aan la is dili jiray naagta ninkeeda ayay dili jirtay ninka naagtiisa ayuu dili jiray ummado dhan way isbaabi jireen sar ayaa la isku soo dumi jiray marka aniga ha iga dhigin wax weyn waxaan wax iska caadi ah waay adduunka uu ka dhisan ba dhidilka dilaan yaa noola karo qof ilaahay soo noqonaa ma taqaanaa marka dambo nin geesi ah oo laga baqaayo madax ah marka hadda aniga qof agteeda imaan karta ma laha qosolkaaga ma dhammaystay ma xasuustaa walaalka maalintan dilay qaylada uu qaylinayay cabsida ka muuqatay isla cabsidaasoo kale ayay maanta wejigaaga iga muuqataa waana mid aan raadinay adiguse waxa isku daysa aniga inaad cabsiga waburto waxba aanay cabsahay gelin isbitaal intiisa ma la iga dheg laakiin qorshe weyn ayaaba hadda ii dhisan oo aan rabo inuu ka howlgalo qorshahaasna wuxuu yahay buurta magaceeda la laancho oo aad weyn ayaan ka howlgali rabaa niman ayaan u diray oo farsamo yaqaaniin ah nimankaasne waxaan u dhiibay alaab kiimikaal ah alaabtaas kiimikaalka waa qalab fara badan oo la isku daray buurta ayaa lagu shubayaa buurta markii lagu shubo buurtaasi way dilaacaysaa markay dilaacdo hal qof maahan qof ku dhimanayo dad fara badan ayaa ku dhimanaya buurtiina jarra ayay dhahaysaa dhagixii markaas kadib wuu kala dilaacayaa wuu soo gadgadoomayaa asoo galablaynaya weli galab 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 شن دقيقة أوكلي يا كود ما مك قارتيد مك قاري كرتيد كان سعد هذا كان وكود ما ورنامو سوسة مكينة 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 قارسيني فان بروج دوت كوم فان بروج دوت كوم هونك حير كو دقسي كدق غاريق هاي عندنا عندنا يلا
daawad yar war degdeg ah hadda inay soo gaaray wuxuu sheegay ninka dilaaga ah lagu magacaabo Sudil oo booliska dhawaan ay gacanta ku dhigeen ayaa la sheegay inuu xabsi ka baxsaday kadibna meeshaas uu ku dilay askar aad u farabadan oo halkaas ilaala ka ahayd balse ninkaasi baxsashadiisa waxa la filayaa inuu target u yahay isbitaalka oo doonayo isbitaalka inuu tago oo qofna isbitaalkaas uu ku soo dilo balse ilaa ay hadda ma aysan ogaan booliska qofka uu soo dilay qofka uu yahay laakiin waxa loo maleynayaa isbitaalka ka tirsan ciidanka booliska ee lagu magacaabo moodane Jandar Shekar balse aan aragna waxa uu geysan doono داود هذا أوجه تام بورباهين تونس بيتال إسبيتال كان صوته طبعا واحد ندولين حقيقة ذي نانو قانو شعب وين هنوي حربان إنك كان إنك تارجت كوا إنا يوجادان ها أنا قدرنا واحد رادين أنا قدر أيها كان وذا جوعان شعبك هذا كي يصير في عودي يصير دلاجة إسبيتال كان يقصو مطين هدد قرن سيسان دلاجة سيسان أيام كوا خمن كرينا واحد ندوني هذا بخول با قف إلى على قاسة إن الجوجي متى ذا كلا كاميرا سيسي أوقا بيلسن ها أنا أوقا بيلسن واحد كادوني كلي بول بوميس أصلا إن الدوتو هل واحد هذا كتير هدي الخوف kadar inta raqla ka qaladan booliska soo wargeli daawad aan sidaa wad ogtiin isbitaalka oblas ayaan wada joognaa waxaan la sheegay ninka burcadka inuu isbitaalka weerar ku soo qaadi rabo sidaas darteed ayaan halkan la wada joogaa maadaama dilaaga uu target yahay isbitaalka dadku una naad bay u cabsanaayaan madaxda dhana waxay wada sheegeen booliska in isbitaalkaas iskugu wada ururaan si ninkaas dambiilaha ay gacanta ugu soo dhigan ninkaas hore ayuu wuxuu u leeyahay shacab fara badan ilaa hadan wuxuu rabaa dhig kale inuu daadiyo booliskana wuxuu rabaa ninkaas inay ka hortagaan wadada ay goor tigi lahayn ayay hadda raadinayaan ninkaasna dilaal xabsiga in la geeyo ayaa lagu xukumaaya waa sidee dawladda hadalka ay u dhigtay wixii warbixin dheeraad oo soo gaartana daawadeel anaga dibadda kaga soo sheegi doona haloo aha haloo kaani shaqal ka ma dhaadmeeyaa telefoonkayga ina soo wacdo inaad ii sheegto saaxibada inay guriga ma qandaa furay aad gacanta ku hayso labadeen aan meesha istigeen cabitaan ku wad cabeen sheekadaas kuma soo wacay sheekada kaban ayaa jirto maanta isbitaalka ayaan tagay qof bukaan aniga kor taagan waxaan arkay nin toogta maay misna aad dareemayso inuu qof kale u caga jugleynayo marka taas aan la yaabnaa ninka markaa daba galeenay wuxuu ila ekaaday suudhiilka aad raadinayseen ninkana biskoolad ayuu ku hayay aniga warbixin darteed ayaan ku soo wacay adigana waad i caysay sidaasna kaama filaynin naqdi wiinuu baan xaqiiqay inir ibn inir ka waxaan haysi lama hadli kartaa halkaagu ma baahnin may waxaan rabaa inaad ishaad isbitaalka magaciisa iyo meesha ku yaalo lafka isbitaal aad dhaqa linka guud oo dhan ayaan lagu qabtaa isbitaalkaas halo tali halo shifa maxaa kugu dhacay ee ninka ayaa isbitaal lagu tilmaamay marka xaqiisan u socda ninkaas uu qorshe badan yahay idinka isbitaalka ugu siisuga anaa dib kaaga sheegayo markaan gacanta ku soo dhigay idinka meeshii ka tagina ninkaas aniga ayaa ka howlgalay kaligeega ayaa ku filan meeshii ugu siisuga halo shiba halo mudan wax ii sheeg cunugaaga meesha jooga ma la socotaa maye gurigaaga ayuu joogaa ord aad okay soco hey mudane askari ma tahay cunugiga meel uu sheeg meel la uu sheeg cunugaaga anaa kuu sheegay ugu horeyn waa inaad ii sheegtaa qorsheena wax uu yahay
iyo inta qofood aad dili rabtaan. Haddii aad ii sheegto gar baan ku siin karaa. Ya ha ii sheeg meeq qof ayaa dili rabtaan? Dadkoo dhan aan dili rabnaa. Dadkoo dhana ma soo tusin kartaa meesha ay tahay? Haa mudane, waa ku soo tusi karaa. Sobax. Yeah!
barta saxda nasi oo ninkaas ka soo noqday isbitaalka ku dhintay mise meel kale ayaa jirtay ku dhintay asaga may waawul intee isbitaalka ayaa ku soo dumay balse dilkiisa idinka ayaa garab igu siiyay hadii aadan isbitaalka aniga waxaan ku mashquulnaa badbaadadeena ninkaasna wuu farbaxsan lahaa laakiin sidinka waxaan idin sheegayaa waqti waliba inaad garab isisaan qofka duurka qof kale inuu dhibaateysan yahay waa inuu garab siiyo hadii waqti waliba sidan aad isku garab siinaysaan dhibka wuu idinka fogaanayaa midda kale wax walba waxa sahal ka dhigay sida aaladahan dunida hadda soo baxay lacala qof haddii aad iska barataan internetyada qofkaas waxaa isku dayda inaad la saaxiibto wax dhaawaca qalbigiisa aadan geysan oo cadaawo aadan ka samaysan haddii qofkaas qalbigiisa dhaawacaad u geysato sudayl qof la mid ah ayaa dunida mar labaad imaanaya dhibaatana idin geysanaya boqolkiiba 15 haddii aad isku dayi karan 4% waa inaad isku daydaa oo dhibaatada ka hortagtaa taas waxaan ula jeedaa haddii aad tahay nin xasle filinkan waxaa lagu tartamay waxaan ixtiraamtaa aydan studio farm roach waa inay ku ixtiraamtaa shaqaalaha ay tahay badrooniga waa inaad ixtiraamtaa sidoo kale badrooniga shaqaalihiisa waa inay ixtiraamaa jacaylkaas haddii duweynaha laga dhexelo waxuu bay hagaagayaan laakiin haddii middaas laga waayo dhibaatadu way badanaysaa sudeel oo kale ayaa dunidu ku soo laabanaya மாற்றல் கற்றவன்